كبدا حوق وين له محي الصومالي ذو تقانا كبدا حوق وين له هيا هاي كبدا حوق وين له إن ديجان كلا يراه ذم مرشو قبل كي أيو كتر سيني هاي قبل هذا الصومالي لا مرشو قبل قرصادي اللي يراه ذم حد كحول الله هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبضى وضياء الكسور وهذا برامج كيني حساب بناية سوالة حساب تي في إن قلبنا أحسن سودو ولالو سودو برامج كسوالة حساب تي في مقع عاقا ينوشك سودو مقع عاقا ولالو إقبال خدر إن وكسودو وين هي ولا شيء محدكو دورون لحيد ننك أدقل سنس إن كو حنكو دورون لحيد نخلاق في عين يهي يدا بي عدا انت أصنب مهيمة بقى انت أصنب وروح ديسا نمدب كيسا مارين هذا شوكولات أنا كدارا لا نين دار بس إنك ياسين كنك قوي ميلا ولاي رجع قاون ميلا ما هي رجع قاون ده ميلا ما هي بقى نين دار ما ميلا لك شقيرة يا وكاتة ماي ماي نين ده هذا أول ما بورنا ندوبنا ها أي ده خي قانيك أدون كذا ما هل علني سب تي في ما قاعد أقول إنه شيء ما قاعد أقول وش إن إسماعيل يوسف إسماعيل الله ما قاعد أدرش إن كريرة وين شاكريرة ها شاكريرة واد بنكوجو سودوين يا محكوجو بحي ما قاعد شاكريرة ما دام إسماعيل لو يرى ما دا إذا أنا حريست والله من ما قولة دار لا إذا دار أنت ما يبي إذا أنا حريست ها إذا عيارها تقانا سو ما هون كويدية وين عيارها كويدية يا كريستيانو رونالدو بدن كي أيودش waxuu dhashay dalka Portugal waxaan u ciyaaraa Al Nassr بورسي هاد دور تحاكو دورو كبحا دورو كبحا سؤال كلا يعني إن شاء الله تعالى كويدين يا سؤال شكلا يعني كويدين يا ماي وصح ماها سؤال شكلا يعني كويدين يا وحايت هاي وحاد شكتا وانك سمال كا لقيسو وانك سمال كا سمال كو محو كتر سنيا نوعي حيوانك النوعية يو كتر سنيا تحو يلاوا يا لبكة لبكة اه مكة مكة ترسيني هاي أوليه إنه ويا يعني سمر اه مكة ترسيني تيدها يدوب كترسيني اه سواء شكله يعني كويديني يو حاي تهاي دمر كحوق ووين لي محي سوى ما أردو بحسا دمر كحوق ووين لي بقى برد حوق ووين تي كورس كبرو ويا تي هدي اللي بيو رهدو إن قبل أد قول سنيسو محات كحولان لهاي تقنية دينية تربية مقهى الله تقنية دينية احترام سؤال السب تي في مقعد نوشك سودو هذا ما سنت ولا عبد خالق ولا يده عبد خالق إن تولد لا يده هذا يبي قبل كي أي كتر سنت هاي قبل هذا الصومالي لا أي كتر سنت قبل كسنة قبل كسنة قبل كسنة قبل كسنة ها بقولك بقولك سؤال شكله يعني كوي دينية وحاي تهاي وحاي شكته أبوانكي أي كارد أوف تي قبلي وشعلة أبوان كي أيوها أحلى ملاني هدراوي هدراوي هو ها أحلى ملاني ها إن برام شن سلا سب تي في مداوة هذه هذا وتي سدا يو كولا موقضة حضرنا لهذا اللي بس كردي بسوره هلا برا ما برنا شاذ وعن ها وان داوة هذا هو نسيت سؤال وما لك بس كقارن سؤالات الحسن اللي يروي جيو كدي من الله تكيا وعن أما من المحل لقد يقول تكولة العيو من الحاد مربى سر الله سيقع كده يعني كده واي هذا بنك هذا ما هذا علينا يا قبل ده تقول سنة ست حد كحولان الله هاي فده هو قروة قبل هذا ما ها وي شوكت ها برعي شوكت ده واحد كحولان الله كحول شيء بقى دقن كا يو يسمعن المضى يا ده دين يدينا نسكعدنا هيا محمد وانك سودا وين يا قبل حوق وين لي قبل حوق وين لي حي الصومالي ذو تقارن قبل حوق وين لي هو قبل
magacaaga waa xamse walaal ku dhawaa barnaamijka su'aalaha labada nabi ee isdalay waa labadeen labada nabi baa Suleyman iyo nabi Suleyman iyo Ciise Ahmed Maxamedow barnaamijka su'aalaha Saaf TV ma la socotay bal ka waran markii aad daawan jirtay barnaamijka Saaf TV su'aalihiisa aad baan taageeraa leegta iyo sheerta oo dhaca habeen oo dhan hada way garanaysaa marka uu fiican walaal su'aalaha fiican dadka weydiisan adayaan kaaga mahad celinaya su'aalaha ayaynu gudagali doonaa insha Allahu ta'ala su'aasha ugu horeysa maanta ku weydiinaya waxa ay tahay su'aal dhaqana ayaan kaaga dhigi doonaa su'aasha dhaqanka ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaalkayo yaa waxa aad sheegtaa awrku imisa naas buu leeyahay awrku wuxuu leeyahay laba naas oo kaliya gabadha aad guursanaysid maxaad ku dooran lahayd gabadha aan guursanayn waxaan ku dooran lahaa diin inay gabadhaasi gabadh asluub leh oo dhaqan leh oo diin la tahay ayaan ku dooran lahaa haa gabadha xoog weyn leh maxay soomaalidu u taqaanaa gabadha xoog weyn leh hayaa gabadha xoog weyn leh taas waxaan bal malay ciyaartu ma ku wareegsan tahay wax la garan maayo TV aad ayaan kugu soo dhaweynayaa soo dhawow waan soo dhawow walaal magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdisalaan Aadangeele Cabdisalaan Aadangeelo ma aha markii koobaad aynu saragno aad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saaf TV tuulada la yiraahdo Yube gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Soomaaliland waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag haa Mirisho isagu yaa Mirisho Mirisho waa tuulo miya deegaanka Mirisho isagu waxa uu ka tirsan yahay wallahi ma garanaytaa waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saaf TV magacaaga ino sheeg magacaygu waa Amin Aminow goormuu dhintay sheekhi la odhan jiray Cabdicasiis dhegeysas fiican Cabdicasiis ibn Baas sheekhi la odhan jiray goormuu dhintay waaw xaggaas sheekhiyada kuma wacni laakiin dee inaad ii bedeshaa waa nabiga weydiisa calayhi salaatu wasalaam waay sheekhiyada waay hay waan ku bedeli doonaa nabiga aan weli dhimanin waa nabige waa nabi khadar calayhi salaam aad baan kaga mahad celinayaa shukran baan ku leeyahay walaal su'aalaha ayaynu insha allahu tacaala horey uga sii gelaynaa su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay niyad jabiyow haddii lagu yidhaahdo gabadh guurso maxaad ku xulan lahayd gabadh waxaan ku xulan lahaa in keliya inay aniga fahmaysoon in aniga oo keliya fahmaysoon saas ma ku dooran lahaa in aniga ay fahmaysoon mar walba meel gooniya bay ahayd nabi maxamed markay ku soo degayay hay'adaha quraanka meel gooniya bay ahayd waxay ahayd markaa meeshu nabigu joogay markay ku soo degayeen yaa qaar xiraam yaa qaar xiraa gudki qaar xiraa waa hagaag daawadayaal halkii ugu horeysay ee aayadaha quraanka ay ku soo degeena waa qaar xira godka la yiraahdo nabi ilaahay maxamed calayhi salaatu wasalaam su'aalaha ayaan insha allahu tacaala u sii wadi doonaa deegaanka la yiraahdo mirisho gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada soomaaliland mirisho mirisho wallahi weli hore uma maqal balse way isku dayaa waxaan u malaynayaa gobolka sanaag ceer gaabo waa hagaag daay wadayaal deegaanka mirisho la yiraahdana waa halkii nabi ilaahay afwan waa halkii sayid maxamed cabdulla xasan uu deganaan jiray waa deegaan aad u qurux badan oo dhul beereed leh dhir badan ay ka baxaan aad ayaan uga mahad celinayaa walaalkay ayaa gartay waan ku mahad celinayaa walaal su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay buurta la yiraahdo duur la yiraahdo ee quraanka kariimka lagu sheegay xaggay ku taalaa
مدينة مدينة كتالا هذا مكان مهدعين ليا السلام عليكم ولاله قلبنا أكسنا يوم كله هاي وأنكوا سودوين يا برامج كسؤال السب تي في ما قاعدين نشوف ولاله ما قاعد يقول إسماعيل بلده إسماعيل هذي اللي قوارن لها قبل قرص قبل القرص نسين حاتك حوران لها وحنكو حوران لها فرتق شيء اللي قو حلجنا واحد هاي ودينته يا أخلاق ديدة يده بعد ديدة تيده إني ما ديدة هون كل واي هاي سؤال هاي إنه قد قريت أنا إن شاء الله تعالى سؤال شحكتي عن كويديني واحد هاي ما أنصده أي دمر كله يهين إنه ما أنصده أي دمر كله يهين يا بار هل كان ما ذي بدلي تاسوي قوادكتي تم هذه بدله ويقوى هو بدله يا تمر كحوق قواوين لي يجم حس ومالي ذو تقارن تمر كحوق ما قاهان ميا والله يا هاي أنا روح ما قعبوا ما بقال طولا خلال كي هذا يوم كوكس ودوين يا برامشك ما ضاوت عادي هذا وتسي أيو كلامه والله أدي أدي كوفي عيني هاي وأنا ضاوضه marka halka ka sii wado mabanta idin oran la aguna ayaan kugu mahadcelinaya naad barnaamijka su'aalaha saab tv ku xiran tahay adiga iyo dad badan oo daawadaba aad ayaan maxay ahayd qalbiga ayaan idin kala jooga aad baad u mahadsantidin mar labaad ayaan kaaga mahadcelinaya inaad ku xiran tahay saab tv iyo gar ahaan barnaamijka su'aalaha saab tv mahadsanid walaal way adaan mudan walaal ahmed walaal oo barnaamijkan ma daawato hadii aad daawato sida ayuu ku sif yaan garaysa bulshada de wax faa'iido leh هذا يوم كذا ما هذا علينا يا ولا كيوم مرة بعد بنكون ما هذا علينا يا أنا ما نوتش على هاي نلا كل مدرسة برامجك سؤالها السبت في دا وذا كل حرا إن أنا كلنا نات بنوتش على هاي هذا كنا ضد كبات كم تهاي بنكون ما هذا علينا يا سؤالها هي إن شاء الله تعالى قد قلي دونا سؤال شو أنكو الدين يا وحاي تا ولا لا وحات شكتا عبد العزيز النباس النباس شقي الأورنجري قرتو جيريو ذي سؤال شو هذا نسكتيا ضر عليه مرك اللي يقول علي عبد العزيز ابن باس شيخ الأورنجري قرتي وقيري قرتي قيري سؤال هذا نسكت يا جوابتي ده ما هي هذه اللي قول هذا قبل قرصة سؤالك ما تواد بنسو في ذي برامشك ما حد كحول الله هاي تروح عن كحول الله قبل مرت دين لي واسترون تم قرأي سوالت كذا نبهروا هذا ينكر جم هذا علينا يا شكرا إن شاء الله تعالى غفو البقف كتشعلي يا إلهي السيء سبحانه وتعالى أنا بنقوم هذا علينا سدوك الصلاة وكده ولا مفاصل هذا ينكر جم هذا علينا قبل ده حوج وين له سومالي ده محيط قانا والله ده محيط قانا كرابة ماي لكن أنا وحمان واقعنا إسكابورا نعسني ملنا نحو نعسني ملنا نحو ها وكا gabadh gursa hadii lagu raam had ku xulan lahayd gabadh madaw dhuxula waan iga si madaw il kala ha gabadh madaw dhuxula il kala waan iga kaasi madaw ha ayad ku dooran ha maansada dumarka maxaa kamida maansada dumarka loogu maah mahamiya maansada ay dumarku turiyaan wallahi ma qatura taana ma maqa maansada dumarka maansada dumarku ay maansooyinka dumarka maxaa kamida maansooyinka dumarka gaar u leeyin والله ما قرر ما قرر عم كفر الله تني راجع ورد قرصو تصور مكوي شو جنك ورده مس خلي كريم محمد كويس لو البرامج كان مدا وتعالى مرمر ها دوا برنامج من أكثر من هاد نواد ما سنتين هذا ما هذا علني سؤال هاي نقول قلي دونا سؤال إسكا كفتنا أنا ما أنت برامج كا وأمبري هو ركوتشر ترينا ويكوتشر تا su'aashaas waxay ku oranaysaa gabadh gursaadii lagu yiraahdo maxaad ku xulan lahayd horta dee waxaan ku xulan lahaa intii uu nebigu sheegay gabadh waxa lagu xushaa sallallahu alayhi wasallam waxa lagu xushaan waa afar oo quruxdeeda nasabkeeda lacagteeda iyo diinteeda wuxuuna sii taakiidiyay mid diinteeda leh laakiin anigu saddex quwaalati baan ku dooran lahaa saddexdan ku dooran lahaa waxa weeyaan horta akhlaaqdeeda
quruxdeeda iyo diinteeda aan wax laga yaabo inaan siiro weydiisay muxuu diinta u dambaysiiyey horta gabadha diintood bari karaysaa laakiin akhlaaqda ma bari kartid akhlaaqdu waa wixii lagu soo tarbiyeeyey xataa qofkan isagoo iska dhigdhigaya inuu adiga dartaas wanaajiyo ayuu sarkayaa isagoo haddana xumaantii ama wixii waa dabeecadiisii waa dhaqankiisii baa noqotay marka anigu saddexdaas aan uga horeysiin lahayo ay akhlaaqdu kow ka tahay quruxduna ay laba ka tahay diintuna ay saddex ka tahay waka adayan kaga mahad celinayaa su-aasha xigta aan ku weydiinayo waxa ay tahay awrku imise naas ayuu leeyahay awrku afar baan filayaa aha inkastoo aanan dhinacaa maaragtaa ku fiicnayn laakiin afar bay la tahay waayahay su-aal xigta aan ku weydiinayo waxa ay tahay cabdicasiis ibnu baas sheekhii la odhan jiray caanka ahaa xilligii uu geeriyooday goorma ayay ahayd taariikhaan horta taariikh ahaan waan garanayaa laakiin way iga dabamartay laba sanoo keliyuuna xilka hayay labadaa sane isagu xilka hayay dalkiina wuxuu ka dhigay wada barwaaqo oo wuxuu ahaa intii soo martay xilalka ninkii ugu wanaagsanaa laakiin waqtigii uu geeriyooday toos uma xasuusto oo taariikh maxaa dayt ahaan laakiin laba sana oo keliya ayuu xilka hayay su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxa ay tahay aqoonkororsi un weeyaan cafgoonna haddii ay su-aalaha aan kugu badiyey indunuusiya dalka la yidhaahdo amba tunuusiya qaaradee ayuu ka tirsan yahay asia ha aasiya qaarada aasiya ama asia indonesia maad odhan indonesia aasiya ku taalaa ha kaga mahad celinayaa magacaaga noo sheeg aad iyo aad baad maastay magacayga waxaa la yahaa mustafa axmed maxamuud baa la yidhahdaa garaadna waa naanaystayda marka waxaad weydiinsatana waan ka jawaabaya way hay su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha allahu tacaala su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay ee ugu horeysa dumarka amba gabadha xoogga weyn leh maxay soomaalidu u taqaan gabadha xoogga weyn leh soomaalidu malaa wallaahi gabadha xoogga weyn soomaalidu malaa waxay u taqaanaa wallaahi ma garanayo waa dhaqankii su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay ee aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxa aad sheegtaa nabiyulaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam aabihii magiciisa waxaa la odhan jiray cabdullaahi baa la odhan jiray nebigu waa maxamed binu cabdillaahi binu cabdimadalib binu haashim binu qusaya binu kilaab intaas su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay galabta barnaamijkeenna su-aalaha ku jira kamida waxa aad sheegtaa yuba tuulada la yidhaahda gobolkee ayay ka tirsan tahay yuba wallahi waxaan filaya malaa waa dhanka ethoobiya waayo magacyada gobollada soomaaliya dee somalilan iyo soomaaliya midna kuma maqal magaca yuba la yidhaha marka waxaan filaya inay tahay ethoobiyana inay ka tirsan tahan u malaynaya saasaan ku adkaysanaya ha su-aasha xigta ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay walaalkayo maansada dumarka maansooyinka dumarka maanso ka mida wallaahi inkastaana wada xafiidsanay waxaan ka xasuustaa maansadii aboon hadiraawey odhan jirtay ha hablagu yargeli ha marka ma mida dumarku tiriyeen mise mid loo tiriyey maansooyinkay dumarku tiriya waxaan ka xasuustaa maanso ay tirisay gabadh la odhan jiray faadumo axmed dhambiil oo reer jabuuti ahayd oo odhan jirtay inkastay afrika ka hadlaysay afrikadan ilaahow maxaa laga abuurayay walba adu markaa baa saasaan ka xasuustaa laakiin mid hablaha loo tiriyey haddaad weydiinaysana waan sheegi karaa waxa weeyaan maasooyeen iminka tusaale ahaan oo kale hooyaalaee hooyaalaee ragga ayaa yidhaahda dumarkuna markay maansooyin bay iyagu leeyihiin oo dumarku ay leeyihiin buraanbur baa la yidhaahdaa wayahay daawadayaal maasooyinka ay dumarku leeyihiin buraanburka daawadayaal ayaa ka mida maasooyinka ay dumarku leeyihiin walaalkayna ayaa gartay su-aasha xigta ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay gabadh gurse haddii lagu yidhaahdo maxaad ku dooran lahayd wallaahi dee inay horta qurux badantii marka hore iyo malaa waxaan filayaa inay horta iska qurux badnaato dee ay horta gabadh soomaaliyeed nahaato dee inan soomaaliyeed oo dee kula dhaqan oo kula diinaho kula maartay afa inay ahaato inay iska dhexdhexaad inay yaro kolle qof aqoon ahaana yar educationkeedana uu yaro dhisan yahuu xoogaa yaro fiican yahay
oo maxay ay toleeyday caruurteeda maxay ay toleeysay u tarbiyeysay garansa oo aan ahayn hooyo marka caruurteeda ay problem ama dhibaato ku timaado aan habaar miciisnayn ama dil miciisnayn intelligent oo maskax leh oo taqaana ha oo de taqaanasta loo xaliyo problem ka family problem ka wax kasto dhacana maxay ay toleey ku dareysa maskax taqaanasta caruurta loo koriyo taqaana sida maxay ay toleey de nolosha ubadkeeda ay wax uga baxsan yihiin marka intaasun baan oran lahaa walaal adiga kaaga mahad celinaya mar labaad baa shukr ku leh aad baad maastay aadna walaal geli saab tv aad baa maasintii galab wanaagsan waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha saab tv magacaaga ku bilow magacayga maxamed cabdillaahi leena maxamed cabdillaahi yow buurta la yiraahdo duur xagay ku taalaa wadankee buurta duur la yiraahdo waxay ila tahay ku taalo masr masr beelati waa hagaagda wadayaal buurta la yiraahdo duur ee quraanka kariimka lagu sheegayna waxay ku taalaa dalka masar ayay ku taalaa walaalkay ayaa gartay waba nin aqoon fiican aad ayaan uga mahad celinayaa barnaamijka ma daawo assalaamu calaykum een magacaaga noo sheeg shahiib shahiib quraanka ma dhigatay ha hagaad maraysa waxaan marayaa isra een nabiga aan weli dhimanin waa nabigay waa nabi ciise ha عرشيغا ها نكون مهد عليني شكرا من هذا كله السلام عليكم عليكم السلام سودو ولا لا ما قاعد نوشك اسماعيل محمد حرس اسماعيل محمد حرس يو قبل دحوق وين لي سومالي محيو تقارنا قبل دحوق وين لي سومالي دو حيو تقارنا ان وحيو تقارنا قبل دحوق وين لي قرب ها gabadh gursaadi ismaaciil oo lagu yiraahdo waxaad ku dooran lahayn waxaad ku dooranaysaa waxyaaba badan diinta ugu horeysa dadnimada iyo dabeecadda ugu horeysa lixa jeclada soomaalidu raacisa de waa haye adayaan kaaga mahad celinayaa garoobtu waxa weeyaan gabadha la furo ayaa la yidhaahdaa garoob ismaaciilow hadee carmala waa la yidhaahdaa garoobna waa la yidhaahdaa laakiin gabadha xooga weyn hadee garoob maaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabadaa wadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha saab tv daa wadayaal sheekhii caanka ahaa ee cabdicasiis ibnu baas waxa uu geeriyooday sanadii 1999kii daa wadayaal ayuu geeriyooday abwaankii xaaskii gabadhii uu jeclaa ay ka dhooftayna waxa uu ahaa ismaaciil axmed ismaaciil sheekh axmed cagaf ayuu ahaa axmed cagaf ayuu ahaa daawadayaal abwaankii gabadhii uu jeclaa ay ka dhooftay gabadha xooga weyna daawadayaal waxaa loo bixiyaa dhuuxa ayaa loo bixiyaa barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo nuura dhanka kamarada quruxda badanna daawadayaal waxa inoo hayay cabaas ayaa inoo hayay intaynu barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno dhammaan aniga iyo intay nagala qayb gashayba waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121